السلام عليكم أصحابتي كسر وذا عياره وركي قدو بيكم داري أنا سوق هذا دورنا ويكوشرتو مرتك لياشي قدر قرر رسول لي ديلي موياني وحو يان وحي ماشا كوهيين مالها عياري الدنيا دو كبوري كاربي نغين وحني قدونا ميسي أو مالي سو ديارنا يا مالين فاينال ليا هدي أوضوغو مانت جوغلاسيو دور في سوق لي يا واسكو صور ما دو كوكي سدونك إيو وثي سوق دن بي مانتا ومالي رير ميسي جبال ويرا دي يالا سومالي دي ميسي تاغرو مانتا fadhi baa idinka doonaya reer ronaldo ku adkays beed ku soo socdaan iyo waxaan idin doonaa qabaarad kale ku saabsan kala iibsiga kooxda arsenal iyo kuwa kale saaxiibyal subscribe ka noosar ku channel ka arsenal ku jiray share ta iyo like ta isku dirna saaxiib kale ciyaaru jacal barnaamijkan u gaara kale wada salaamaya saaxiibta ay bal ciyaarii baan eegi doonaa runtii iyadoo wararka ugu waaweyn waqtigan ciyaaruhu ay qayb ka yihiin iyadoo holan ay iyo ay isku kor ku feen nimankii ku door ahaa waliba antonio valencia waa ninka reer ener valencia ayaa runtii ciyaartu dhaawac ugu baahay balse waxa uu yahay isaga ciyaartu ugu horeysa sanadka koobka adduunka saddex gool gaaray ingiriiska soconaya kulli hadda waa kasoo tagay runtii laakiin nimanka kan yaa yacni ingiriiska horbaan duway barnaamijkan ee duwayay yaa iska socdaa madanina marka xigtay isagu wuxuu noqday ciyaartu ugu horeysa xilli ciyaareedka koobka adduunka saddex gool ka dhaliyay qadar laba ugu shubay kuwan uu ka dhaliyay runtii marka valencia waliba ecuador lixdii gool ugu dambeeyay koobka adduunka ka dhalisay yaa isaga ayaa ka dhalay runtii waa inaan caadi ahayn laakiin waxaa jira nin yiraahdo Gakpo oo habeenka horan gool ku bilaabay ciyaartu 1-1 bay ku dhamaatay Valencia Brejei waa ninka ninka Messi raadinayso waa ninka xilli ciyaareedkan ku lug leh 34 gool weeyaan 28 ciyaar uu ciyaaray kooxdiisa iyo xulkiisa 18 caawin iyo 16 gool marka ninkan Manchester United ay halan halanow ay ku waaleen diriskiina kanna balaayo kale weeyaan wana goolkiisii labaad xilli ciyaareedkan koobka adduunka soconaya Van Dijk baan u muuqday in uu yacni u hibeynayo dabaaldegiisa ninka laga tagay ee Bobby Firmino kaas xulkiisa sanadka aan loo xulan marka wuxuu weyneynaya saaxiibkiisa haabkii haraantida uu Bobby markuu gool dhaliyo waa haraanti ma jiray waxaa koobiyeynayay ninka Van Dijk malaha saaxiibkiisa buu niyadda ugu sabaya ugu dhisaya maadaama Brazil ay tahay xul wada laacibin fara badan oo odagii waa laga tagay si sakaan hadaba in ay bareejo galeen labada wadan qadar maalin maro laga badiyay ciyaartan oo dhicin ayaa qadar laga badiyay laakiin markaas qadar maanu harin laakiin iminku way qadar si official u harin markii ay labadan wadan isku dhaceen oo ay bareejo galeen min afar baysta ku tagay taasoo ka dhigan maadaama qadar lagu guldaro la kulmay qadar iminku wuxuu noqday wadankii ugu horeeyay oo martigeliya oo koob adduunka looga reebo labadii ciyaar ugu horeeyay hadda saddex ciyaar ee gaarna hadda waxay aanay qadar waa ku igu xumaa waayaan taariikhda marka la eego sababtoo ah 92 sano koob adduun la ciyaarayo qadar waa ku igu horeeyay ee martigeliyaara guldaro ku furta intaa ma ahanin xataa waa ku igu horeeyay ee laba ciyaarood koob adduunka ay ciyaareen durba ku hara marka qadar waxa weeyaan waxayna noqdeen ku igu horeeyay sanadka koob adduunka ka hara iyaga sanadka ciyaarii martigeli iyaga leena hore ka harayba guruuda la isaga leexanayaan carab caba isku ooyso isku kor ooyeen maalinka Senegal ka aamusiinayay waxa weeyaan isku dhamaatay waxa weeyaan nimanka waa gudbeen waa hareen waana wadankii ugu horeeyay marka labadiisa ciyaar ugu horeeyay gruubkaba laga badiya haddana laba ciyaar gruubka intuu ciyaaray laga wada badiya martigelisan kuma u dhicin halka gool ay ciyaarahan ka dhaliyeen waxaa dhaliyay maxamed muntari halkaas gool bay carabi ku dhoola cadeysay kadibna aan ooyey albaabkii xiraa ku dhacday maxaa yelay wadankii waa laga badiyo cajabta ku xarakaysay carabtii oo wax dharkiisa xataa ciyaartooga cajabta ah ee senegal oo niyadda u dhisay martigeliyaashii qadar maadaama laga badiyay maalinta oo saddex gool la geeyay inkastoo maani aanu joogin problem ma laha senegal weli awood bay leedahay waxaanay iminku nooleeyaan rajada ah inay wareega 16 ku gaari karaan marka maalintu waxay ahayd senegal wuxuu noqday wadankii ugu horeeyay afrikaana oo badiya ciyaarta koobka adduunka halka qadar ay noqotay wadankii ugu horeeyay ee maxaa dhahayay matalaya koobka adduunka sanadkan yaa ama waxba noqday wadankii ugu horeeyay martigeliya oo labada ciyaar gruubka laga badiya already iminkuna wuu baharayo waa ka marka war qadar mac salaama wixii saacadaha soo aadna dad baan raaci doona qadar kaliya ma noqoto dad waa weyn sanadka soo socdo yaa walle waraa jiri doon ar maxay mara dhici doontaa asiri ar la maxaa la booteynaya laakiin yacni waxaan u diyaa dadka qaar baan u digaya waxaas aan la neefneefsanayo waa goodis waa goodinaya haddaad wax taraysiin haddaba isilaaliya kooba duuna qaadan leh hadii gruba lagu haray yahu kolay reer Messi iyo jibaal aad yaala caawa ala ay xaal kolay toddobaadkan qadar dad badan baa raaci doona jaab inay raacaysa qadar la iskuma hayo jaabi waa raaci doonaan oo wadamada yar kuwa waa raaci doonaan laakiin waxaaba aan ku qosli doona aniga waa weenkii waade aa qadar raaca hadii la yiraahdo war maa jirahe qadar xanuunka hay muxuu yahay qadar idina 10 sano garoodhisoo leedil mooyaane meesha lama iman Neymar iyo Brazil
نيمار كوب أدون كستوى أركي سينو يهاي نينكا ديب تبدو لوجيستا لو بدي أفرتي كوب أدون كداو عو هري ثم إذا دي وحوا ها نينكا خلاص كوب بدل مو قلي لباتين لبدن خلاص كوب بدل سال مو قليها معناه هو نين دوب يتجعل في لوجها يو والله رانتيريا إذا هو نمر ما ك ما كراه واحد سكدي ترتيب كاو عيار يا ما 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 تنتظر كوالو ربع عيار يوم إذا جبت يكون هيان واني كوال كابكي لو تزيدي واني كعيار تي وجب هل عيار وترد وجب بدن فاول وجب قالي واتمنشر نيمار لو تزيدي وال كابك عيار تي سويسلاند إذا كتمان فاول بالوجب قالي هو هال كابس عياري هنك هل عيار جديد فاول وجب بدن الوجب قالي إيه مكنا كوب كان دونك عيار سربيا وكان نقضي إيه مكنا عيارات كان نينك وفاول وجب بدن الوجب هل عيار العيار يا سال فاول وجب قالي أستنا هذا وكو عيار لا يا هيو وأني كلا يا إمك وريج الحتوق مركي أبراسيل صباحان وعيارك كلام وياني مع عيارك كلام هذا عيار سوء أدنى روتين يدو حتى سعد قدم أبراسيل مالك است من عدا لقصه وقالوا يا معناه أبراسيل سعد قدم دعوة بصوب الري أنا كيني كل رادو أنتوني وحرم وحري توبر كمالك بكتا إي أليسون إيه حتى الشيء توبر كني سيجن نيمار ووكيل دعوة من هنتي يدو دانيلو خديس سنة دعوة سو جاري دانال في إسبانيا سيبو يلا دون عيار سوء أدنى عياره مركي أبراسيل سعد قدم بي من عدا لقصه وقالوا يا والله يا با mid kale ayran ayaa noqotay wadankii ugu horeeyay ama wadankii ugu horeeyay history koobka adduunka waqti dambe oo dambe oo dambe gool la imaada ya goolka waliba guusha la imaada bay noqdeeno oo waxa ay gool la imaadeen 9 daqiiqo balas 8 lagu darebay guul la imaadeen waa guushii ugu soo daahista badnayd koob adduunka wayan waqtiga caadiga ah ee ciyaartu lagu taragalay ee 90ga kaster time waxa nag out markii la gaaray wayan sida caadiga bariyan koob adduunka 9 iska kaster time iska noqday zaide waxaan waxa loo yeelay waqtiga la daadahinayo laakiin wadankii waqtiga caadiga ay ciyaar loogu talagalay goolkii ugu soo daahista badnaabay guulku gaaray koob adduunka maalinka walaal way nooleen rajadooda nimanka asiyaanka ah Joao Felix lix sano jir buu ahaa koobkii adduunka ee Ronaldo uu dhalinayo goolkiisa ugu horeeyay ya todobaadkan maxaa dhacay 16 sano kadib labadooduba hal ciyaarood bay koob adduunka goolkooda dhaliyeen marka waynada wanaagsan waa iska doon imaanaya adduunkan ya Felix lix sano ayuu jiray wulayruntii markii Ronaldo uu dhalay goolkiisa ugu horeeyay World Cup lix sano jir buu ahaa ee ugu lixdan sano kadib loo koob adduunka goolka dhalay runtii waa ka xilli Ghana laga badiyay todobaadkan walow ay dadaaleen laakiin Roy Keane uma arkayo Thomas Partey walow Arsenal sanadkan uu jiidayo oo Arsenal ilaa Partey markuu naga dhaawacmo waraba wareerna ay leeyihiin laakiin Roy Keane wuxuu leeyahay kuma qanacsanayn ninka inuu leeyahay hab hoggaaminimo inuu leeyahay ma arkay uu leeyahay runtii oo wadankiisa hoggaaminimo sanadkan uu ku jiidi karo ma arkay uu leeyahay runtii walow laakiin ninkan si sakan muhiim u yahay Thomas Partey nimanka Arsenal walow kan Messi dib u dhawla cadeynaya kadib todobaadkan markay ku dhacday aan ooyey albaabkii xiraa kabiirku waa qosol gariiraya ya yey samarada ka dhicil Messi oo maanta reer Messi jibaal idin yaala maanta Soomaalida la hadlaya ya caawa gambar dhigta waxa weeyaan caawa ninkii la dhahay markii uu dumay ciyaar koob adduun gurub ku haray ah hadii la yiraahdo caawa ciyaarta waxay soo gali doonto 10 ka habeenimo waxa weeyaan ya 12 ka habeen ka dhamaaneysa waxa weeyaan waxa laga yaaba 12 ka habeenimo haddii badi weeysaan idin ku dhacdo oo idin ka badiya aan ooyey albaabkii xiraad ku dhici doonta marka Soomaali badan oo gur iyo garuna ayaan habeen ku maqli doona tartiibii Soomaali wadad isku soo gurmade guriga iska yaree dad caawo hartaan guriga iska yareeya haddii guriga laga maqlo guriga ku xig laga maqlo caawo ya khay haddii laga maqlo maxay yaala war guriga maxamed maxaa ka dhaca caawo waa lagu soo wala soo garaa albaabka war maxay idin ku dhaca caawo maxay tahay buuq isaan idin ka yareeya dadka isku soo bixinaya Soomaali meel isku fugaaray malaha oo aad isku fugaareen karto caalamka shaqo galka oo kale meelo waxa jirta aad ku soo nafisiis ku soo ooyneyso tiishka soo baxaysa jirta meeshan buuq habeen magali karnay almin iska yareeya marka Lionel Messi wadankiisa waa ka oo odagu tobanka ku soo laabtay runtii shaki baa la gelinay runtii maadaama ciyaartii oo dhaawac ku ciyaaray iminku Messi waa fit baa leeyahay ciyaartan reer ayuu yoonuu ciyaaro xilli Taro Martinez uu sheegay in kulankan uu yahay wadankooda final wax aan guul ka ahayn caawa ma jirto hadii Mexico iyo ninka la yiraahdo maxaa dhahay Argentina midkood ay guul dara soo gaarto waxa waa xirxiris waa dhawda runtii waxaana ku sii xiritaan natiijada Saudi iyo Bolon oo maalintii goor ciyaaraya marka Saudi aad badiya dad maqashana wareeg la xisbuma isku jooga Arab waa weyn ka noqon karta waa laakiin haday samaynto maal maal xumar ugu dhicno waa ka London ska lagu xiriir waa cabsaday Saudi oo sas baray u galay wuri Argentina markan arkay wuri daacad uu ka cabsanayna wuri Saudiga marka waa ka iyo kolay Messi waa ready maanta ya Messi waxa weeyaan marka qaar marka anigu kuma dhahay Messi legend ma wa legend wa goat isaga iyo Cristiano waa kabiir weyn ya waraga mambaroolgooda madax u ruxna weeyaan laakiin qofka bini aadamka dhalli buu leeyahay leeyahay wuxuu leeyahay ma taqaana leeyahay waa khawbayn waa barf
ديو عاو هدو هرايا حتى ما تقانا إنو وح يرديك إسقلي مالح هذا مالي السعودي ما تقانا وكجر قرانك هذا هو عيار لما لو عمادي كرمعنا وحال را وريا كما وولكا كما وقود دمي وريا تشامي ليك مركلا فينال تيه كرتا بلندور مر بعد وي كرتا مركلا تهلي كرتا لكن كما والله است وولكا كما وقود دمي ويا لديك مانا شاكو حتري كما وقود دمي سدابت وعيار كتاس نوعكا وحال را ميزي إنو دقالما وراو اسكو كعيو وحو يانكا كالي ووالوالا نايا حتى طوبرو اسكو بدلي مركا غار كان واحد ويان واسكا غبو بنيها بينك هبين واحد جرت ميسي سانو برف ويحي وحدي حتى ولا هربو حتى ونن وحب قبنين يا ساس الغابر ميسي واد قلباني سا كله هبينك فالميسي دوكن راد لغض واحد ويان قود ميسي لو سماعي يوضو واحد ويان وحلقها الله يا لقد آخا هبينك وقود تنبي مركا ميسي هبينها جرتو وبلايها وحلق ما قبل كرو هبين واحد جرتا تكون عاجز ميسي ونن تيخ اي جان الحين وميلاح غرغوري مايو سانو جعله ارتماد حوسكا قفصان يا سيدي نهلا قفصان ويقارا كل عور ويان alay halu kuna messi socda inuu caabinka gaaro rekordkii batsuta batsuta waninka argentina uu goolasho badan world cup ka messi in ku haysta 7 gool oo koobka adduunka laakiin batsuta waninka argentina uu badan haysta 10 gool 3 gool u baahay messi markii inuu rekordka gaaro wari waxaan arkay legendkii verontin batsuta oo dhahay messi rekordkii ha gaaro waan jeclaan lahaa wari batsuta wanin weyn oo way soo dhaliyay 205 gool 303 ciyaar uu ciyaaray kooxda viola intuu dhexi saashii kuugi ilaa 2000 wana ciyaartooga kan hal sir ah way isku guuleystay wuxuu ku qaaday Roma 2001 ya waan ninka soo dhaliyay 3 gool bariga Roma bilis 7 ciyaarood uu ciyaaray Jalrose 6 bilood buu ku qaatay Inter Milan Narasuri isagoo lagu dhaliyay ya 12 ciyaarood hatta World Cup uu ciyaaray 1988 2002 isagoo dhaliyay 10 gool 12 ciyaarood marka Messi waxa uu rajaynayaa haduu 3 dhaliyo in rekordka ninka ugu badan Argentina ee Batistuta inuu gaaro wuxuu saadi ku dambeeyay reer Mexico iyo reer Argentina baa isku dhacay saadi ku dambeeyay qadar oo ay isdagaaleen kadib markii tagaraasha Mexicanka ay Messi hal ku dhigay ka dhana ay sameeyeen ku caayniyeen kuwi Saudiga la arkay ar Saudi ka badi isna malan noolaan kara ka war aartay adoo ku dhigan waa kuma Messi leen ya waxa weeyaan koo wax arkaysa dhalinyarada jibinaad arkaysa ar Araba aba tii ku dhigay kabiirka waxay raadeen horta yaal la Messi warmeegii Messi ay raadeen arab iyo saas ugu maasi adoo bay Mexicanku ay inuu bilaabay saadi ku dambeeyay ku maasaan حتى برازيل ارجنتين حريف يكون تحي حريف يكون تحريف وعو ويان قف ما تقانا جبكي سكجع عشا ويان إلا والله واتر تمام سعودي نقول إيه واحدة واحدة الألكا يقول سوحر ناي فرناندي السعودي مركي لقب بدني يكوكا مركا رر لو دي نعو يسخد عين كهر عيارة ضد مانتا أو ميسي أدبا لقو ماك سنة يين تاوة تا هذا بر رونالدي ميسي والله استوالكا كو يقدم بي رونالدو تضبات واحد جير ركورا يو غاري كران واحد خبصان كران تكوكا دوكا عياريان إلا كو يقدم بي رونالدو تضبات كو نقضي نينكا شان وول كاب او كلا دوان غول كلا ليه مو نقضنتي كدي مركي او سفشي سوور ويسامي لاو كل احلي يا هلكا ميسي نيكا اللي رادو مالو قد اسنا او افر وول كاب كلا دوان غول كلا ليه ميسي كمان دالين غول موك تاي عياري سود افريكا هلك رونالدو شان تي وول كاب او غول غاري رونالدو ايا هور ريكور كو هيستا وول كاب كا عيار توغا بورتغيسكا او قصف الشادة بدن يا ولي رونالدو او سيدي انو غاري او دونيا او هيستا سقال غول كوكا ادونكا يا كريستيانو إيميكو سيديت غول ايو سومريا كوكا ادونكا يا laakiin kristiano wuxuu ka adkaan kartaa baa leeyahay inuu gaari karo rekordka ninka ugu goolasho badan ee Marcus Clos oo haysta 16 gool messi isagu imiku haysta 7 gool 20 ciyaar ayuu ciyaaray wadanka argentina isagu wuxuu socdaa rekordkii batistuta laakiin ronaldo iyo messi ayaa wuxuu ku dhow yahay in la gaari rekordka lothar matthaus oo ah ninka ugu safashada badan taariikhda world cup oo 20 jeer ciyaaray marka ronaldo isagu 17 ciyaar buu soo maray hatta ronaldo hadduu xitaa finalka gaaray hatta rekordka ma gaari karo laakiin Messi wani ka gaari karo tiyo marka taa waa taayo waa sanadii ugu dambeysay odayaasha xilli FIFA wali ayan garsoorayaasha caanka wali wax ciyaar u dhiibay waa garsoor uu lagu magacaabo Michael Olivier oo Premier League maamula waa ninka hadduu yiraahdo gool waa faartam soo xagal leh anuu ninkaas waxaan ka bartay 2003 ugu dambeeyay faarka lagu sheegay Michael Olivier baakan ayaa ka sii khatar badan faarka iyo Olivier wuxuu aaminsan Olivier waa gal ku duwan moqta ingiriis garsoono ku xisaabtamaan ya haduu ku dhaw birciyaad ugu fiirsan duu yiraahdo waa gool faratam sufar gelnay gool la dhaha haduu yiraahdo maya u raadi maya umba allah ya goolka ninka hal ciyaar wali kubad duug maanu garsoorin sidoo kale antoni taylor nin birmil ka socda hal ciyaar kubad duug sinmaanu garsoorin hatta waxa jira garsoora kale germany ya maanu garsoorin wali ciyaar hatta waxa jira mid holandees ah oo yiraahdo dadan daan makiri isla maanu garsoorin waa ka soo weynaya maxaa dhacay maxay la garsoorayaashan waxay ka socdaan wadamada dahayay waxaan sameeyneynaa taageero sameeyneynaa qolyaha isku jinsiga isku tii karaan ayaan sameeyneynaa waana tii qadar ay diiday fifinay tiri cidda ciyaartoy kooxda wadanka sida sameeya waanu garanaynaa wiilada mugtahay marka dadkan waxay ka socdaan garsoorayaashan wadamada waxay ka socdaan
rabay inay ku mudaharaadaan koob adduunka ay qolyaha ku taageeraan gabi ahaantoodna FIFA halka mid ma u ciyaasiin ba halka mid wariid ma u dhiin ba lay garsooray iyadoo FIFA xataa ay gabdhaha u cumadeeyso ragii weyna xataa u lama cumadeeyo sababtoo kuwaasu balku dad kabiir oo dadnimadu waxay taageeraan hawshaas aan galina FIFA na qadar ba ilaalinaysa diintii waxa leedahay dadkii waxa sameeynaa anigu waxba ma soo dhaweynayno marka wadamadii way joogsadeen laakiin xataa garsooriyashoodi lama aaminayo wadamadaas wixii garsoor ka socday ilaa hadda wax ciyaar oo loo dhiimana Steven very bad ball arkay toobad kanoo ya dumara oo runtii iyada ma taqaana qayb ka ahay ciyaaraha koobka adduunka Fort Special bay ahayd sidoo kale gabadha Rwandaiska Salima Mukazanga ayaa ina loo dhiibay ciyaaraha oo Fort Official ahayd oo garsooraha afraad marka waliba iyadoo gabadha Yamashita oo Yaban ah iyana ay ciyaarta Ingiriiska ka soo tagay iminku ay iyana ay garsoor afraad ka ahayd laakiin garsoorayaasha weyn oo wali wax marna ilaa hadda looga wacay maadaama wadamadoodu ay ku madax adeegayaan taageerada qolyaha koob adduunku wareegkooda ayaa soo dhamaaday wareegii labaadna maalinta horta inay jimcuhu ayuu bilowday ilaa hadda ragu wuxuu wareegkooda waxa uu leeyahay waa Oja waa ninkay Messi maanta sayaan wallahi waa gool haye kale balaay ah laakiin goolayaasha ma maray zero noqdaan ana waxaan la yaabay gool haye Emiliano Martinez ka oo Argentina oo qatarta ahaa oo Messi la qaaday koobka America su u fiicnaa masir maanta inuu gamaynay micnaa waluu gamaynay micnaa marka mararka qaar gool haye uu fiicnaa taa maalin bay jirtaa marada ka dhacaysa Ojo ilaa hadda uu gool haye uu fiicnaa tartanka Hakimi Godin Tambakti, Shaw, Bellingham, Gavi, Richarlison, Fernandes saka ay jirto xulay waa wareegii hore halka uu ugu fiicnaa. Xilli Mauro Icardi isa xiladiisa ku soo laabteen Wanda, maalud bay kala tageen labadan dhinacba waxay isku eedeen darbi kabood. Gabadhan Aristide bay adeyn Fernan Balu arkayd la shaqaynaysa. Gabadhan waxay ogaatay in Icardi gabar kale bariya la shaqaynayo. Kadib waxay taas u keentay in ay kala tagaan. 10 sano isoo la soo noolaayeen. Hadda la ku waxay markii waa kala tiri hadda way isku soo laabteen Paris Saint-Germain oo Ricardi ayaa mid aan muujiyo hadda Turkiga ku ciyaaraya ka ciyaara wuxuu muujiyay in hadda wali isla jooga Wanda oo hadda wakiil ka dhigtay gabadhan isagu hadda wuxuu ka soo xoogay saaxiibkiisi Maxi Lopez oo isaga ha ciyaartay seera ka soo ciyaari jir weerarka kooxaha Sampdoria, Catania, Torino, Milan, Kiev, Udine iyo Cortina marka ninkaaba derbi kabood ugu soo sameeyay oo gabadhan ninka saaxiibkiisi Ricardi saaxiibkiisi uu gabadha ka soo kor qaaday isagii ama la wada sii dulqaadi gaaray ya Barcelona imi ku soo laabtay runtii marka waa ka waliba adam tirro wax la sheegaya inay Napoli doonaysa laakiin waxa ka dambe waxay u qaadanay ciyaartu inay garabka ka dhigtaan biidoon xaga dambo waa Napoli sanadka kacsan ninka isku xoojin doona baa leysiisa ka uu rooyaa laba gool buu haystaa 14 ciyaarood waa rooyaa adam igrelis mid waa waxay yaqaanaan dig ay yaqaanaan oo gool ugu dhalin kar gool lagu caawinin grelis ka hada boqolka laga bixiy adam wax ma dhaamo adam tirore grilis kuwadiya adam tar ruux ma dhaam adam waxa ku taqaana adam waa nin banooni jiida xoog u leeyahay waa jiida wala soo qaada waa jiida oo gool u dhalin caawin waya marka adame grel wax ma is dhaamaan marka hadda kan Napoli baa doonaysa baa leenuti waliba kayd oo ahaa ciyaartoy Liverpool ayaa boqorta 6 maalmood oo tobar ah lagu raacday oo kooxdiisa ado Den Haag baa raacdaysay markii kooxdiisu ay gashay booska 17 ee horyaalka waa ninka kan ninkii Liverpool ku soo biiray final kaga yimaaday 2006 waana ninkii ka dhaliyay waxa soo hadlay gumeynood ka dhaliyay hadda koor waana ninkii xataa AC Milan ka dhaliyay 2007 Champions League finalkiis ah habeenka waa la wada dhaxay moogtay markii hadda koor Milan oo laba gool haysta ayuu kood hal dhaliyay haddana ma Istanbul ba ka dhicirtaa dhig waa ciyaartii Atletico ka dhicisay balaayo madax adag buu ka dhaliyay moogtay Milan waa la nahay balse Milan ba koob ku qaadayo waa asal ku xusuusan karaa ninka kan inuu dhiga ka kala qaaday laftinowadii marka koor oo way isa tamaki dam fayn ku laabtay ciyaarahan ahaan ayaa iminku hadda tababarmadii laga raacdayo taa waa ta xilli dibrun sheegay inaan ugu qanacsanayn habkay buljum ciyaareys wuxuu leeyahay sidii Manchester United uma ciyaarayaan ilaa rag kale aan afgarnin ba halka jooglay yani wuxuu xiseeyay kooxda City oo lama dhacsan ninkan bandhiga wadanka Belgium ka imaan lawid ay Canada kula ciyaareen xilli Shakhtar Donetsk laacib ku ciyaara ee Arsenal doonaysa Mukhailo Modric tababaraha ugu baaqay kooxdiisa inuu kooxda sii joogo laakiin ninkan ayaa war hoose sheegaya ninkan Arsenal ku dhawaa bishir uu ay qaadanayaan waa ninka 6-10 ku qiimeysan Reese waxa tan dibnii ku ciyaaro laakiin tababaraha ninkan ayaa saacad ugu dambeeyay isku dayay ninka kooxda ku celiyo balse still Arsenal buu calaadiyay saaxib yaal ciyaari waa dhigaynta.